gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose cabdiqaadir maxamed nuur siidi oo weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka shabeelaha hoose iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha koonfur galbeed soomaaliya ayaa kormeerin dheedheena ku tegay garoonka diyaaradu kana soo degaan ee degmada baraawe oo ay saameeyeen ayax iyo bacaad oo kusoo batay hareeraha eerbooska magaalada baraawe oo dhib ku noqon kara duulimaadyada dayuuradaha gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose ayaa ka codsaday hay-adaha u xilsaaran la dagaalanka ayaxa inay la dagaalamaan ayaxan inta uusan ku faafin deegaanada kale ee dalka, isagoo sidoo kale tilmaamay in bacaadkan soo tuumay hareeraha garoonka in lagu sameeyo bacaad celin. Waxaan codsanayna kaalmo degdeg in lala soo gaaro. Dadkan waa barka beeriyo dhan waa soo dhamaystay, haddana wuxuu soo gudbay daaqii xoolleyda. Marka waa in degdeg maxaa ku rada kaalmo lala soo gaaro oo dayaaradii lagu buufin lahaa iyo maxaa ku rada iyo dadku barakacii laftigood dib maxaa ku rada kaalmo la soo siiya dadkii waxay cunaanay rabaan. Haddii kale maxaa ku rada waxay isku bedelayaan dadkii haddaan la caawina tuuga isku bedelayaan. Qaar hadda maxaa ku rada isu dhiibaya nimanka argagixisay shabaab noqonaya ilaa waxay cunaan ma haystaan waa laga faa'iidaysana. Sideedaba maxaa ku rada waad u jeedaan hadda ayaxaan soo aragnay. Haddana garoonkii maxaa ku rada dhinacan dhan waa kasoo duugmay bacaadkii dhinac walbuu ka yimid. Waad u jeedaay garoonka waa nabad, dhulku waa nabad, laakiin wuxuu u baahan yahay carradan baddii oo dhan baa soo kicinayso baddii iyo carradii. Waxaan codsanaynaa in maxaa ku rada garoonkan laami laga dhigo, waa in carra adag laga dhigo. Waxaan codsanaynaa maxaa ku rada roob gasad hadda maalo roobkay xiray. Haddana maxaa ku rada waxaan codsanaynaa maxaa ku rada waxaan taaganahay waadi dhana dhinaciisa mara maalo biyihii dhinacay jeexeen way waatan baldoosarkii maxaa ku rada la geliyey oo cusub yahay oo hadda maxaa ku rada biyihii halkan fadhiyay waa la duugay. Arduuga lagu soo bibiyihii waxaan codsanaynaa in garoonkii dhammaystirkiisa garoonku waa fiican yahay, waa badqabaa, dayaaradaha kusoo degi karaan. Waxaan codsanaynaa maxaa ku rada in garoonkan dhismihiisa naloo ballaariyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya isagoo sheegay in maamulka koonfur galbeed Soomaaliya wax ka qabanayo ayaxan kusoo degay degmada Baraawe. Annagoo garoonka dhex joognaa haa waxaa aragnay ayaxii oo runweygii garoonka dhex socday iyo doogii oo garoonka agtiisa ku yaalay. Barnaamijkan la dagaalanka iyo buufinta ayaxa saad aragtaan waxaa waaye aada usoo fara badanayaa. Weliba ayaxan hadda waxaa waaye ayaxii horo sanadkii hore la arkayay wuxuu reebay waaye. Gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose iyo mas-uuliyiintii ku wehelinaysay kormeerkiisa ayaa kormeer ku tegay tuulada Ambresa iyagoo shacabka tuulada Ambresa ka xog wareystay amniga.